xariifkaani qof waliba oo arka wuxuu isku dayayaa inuu garaaco ama inuu isagana waaba doqon oo waxba iska micalin karo balse saaxiibadiisa mees joogta ku dhaysa carar oo dadkan ka balse caruurtii ay wiilka xog barsanayaan baaskiil isagana aad ayuu buu cararaya gabadhiina waxay ku dhiirigelinaysaa inuu cararo wiilka balse isaga waa doqon sidoo kale lugaha ayuu ka dhaawacan yahay oo cararaya oo ma istaagayo ilaa heerka uu u baahan yahay cararaya waliba caruurtii ayaa ayagan waxay sameynayaan wiilka aad ay soo bursanayaan isagana uu ma istaagayo ilaa ay ka jajabaan biraha lugihiisa ay ku xiran yihiin ilmihii ayaa hal mar waxay arkaan doqonkii oo aad u cararaya isagana wuu balayaabaya oo uu naxaya gabadhiina sidoo kale waa ay laabaysaa caruurtii ayaa iska haraya oo istaagaya isagana aad ayuu cararaya ilaa ay gurigooda uu cararaya oo ma istaagayo wiilkii ayaa aad u ordayo ilaa heer wax uu gaaraya dadkii xitaa ay yaabaan wiilka ayaa naftiisa wuxuu dhiirigelin aad ayuu cararaya ilaa heerku uu baahan yahay ayuu cararaya cararista kaliya kuma eg markuu yar yahay xitaa markuu noqdo dugsi sare waa uu cararaya wuxuu ka cararaya isla caruurtii leh ilaa ugu dambeyn uu soo dhex galo meel lagu dhex tartamayo oo uu orod badiyo dhammaan orodyahanadii mid ka mid ah tababarayaasha ardayda ayaa wuxuu ka dhayaa waa kubanikan oo sidaan u cararaya kadib ayaa waxaa loo jawaabaya waa doqon dhigta jaamacadda macallinkii ayaa wuxuu ku fikiraya ninkan doqonka inuu caawiyo ilaa laga qaybgeliyo tartanka orodyahanada adduunka ninkii waa uu cararaya oo ma istaagayo ilaa ay dadka oo idil ay la yaabaan ninkan orodkiisa xitaa waa uu dhaafaya halkii loo baahnaa macallinkii ama tababarihii ayaa aad uga farxaya ninkan waxa uu sameeyey wuxuuna dhahayaa ninkan waa ninkii aan aad ku jeclo aan ku faani jiray ugu dambeyn xariifkii doqonka ah waxa ayaa galaya jacayl wuxuuna jeclaanaya gabadhii yaraantooda isla joogeen isagoo fadhiya welibana sugaya iyada inay u timaado ayaa wuxuu arkayaa iyada ee nin kale isla socdaan weliba gaariga soo deganayaan sidoo kale gabadhii oo ninkii dhahaysa anigii adiga waynoo kala dhamaatay waxaan rabaa nolosheeda inaad ka baxdo mar dambe aadan isoo dhaw gabadhii xanaaqso ayaa ninka soo tagaysa wuuna arkaya isaga markaas ay ku leedahay inaga markaas ayuu ku dhahayaa aniga waxaanu imaaday inaan adiga ku siiyo hadiyadan dartaada aan halkan u taaganahay kadib ayuu ku dhahayaa igana raali noqo markaasay gacanta ka qabanaysa waa ay wadaysa waxay geynaysaa xaafadda kadibna ayagoo aamusan ayay qolka galayaan